waxa maalmo xiran iyadoo aan wax maxkamada la soo taagin wariye Noor Ismaaciil oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhawaan lagu eedeeyay hadal uu ku soo qoray baraha bulshada ka oo ku aadanaa in maamulka gobolka Banaadir uu gabay shaqadii uu u hayay shacabka iyo waliba erayo kale ayaa waxa maanta arintan garab istaag weyn u sameeyay bahda saxaafadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macallim oo ah xogeyaha guud ee Nusaj oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wariye Noor Ismaaciil lagu haysto si aan sharci ahayn isagoo ku eedeeyay xukuumadda uu hoggaamiyo hon ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre mid saxaafadda caburisa si aysan u abaarin xaqiiqda uu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga qofka wariyaha ama qofka saxufiga ah waxaad moodaa in loola dhaqmayo si aad u adag marka ma naqaana sababta loo xiray ilaa haddana loo haysto xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyay iyadoo wax maaragtay maxkamada aan la marsiinin Noor Ismaaciil maaragtay Sheikh oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed waxa noo yimid oo cabasho ay nooga timid waalidkii dhalay waxa hadda halkan la joogo hooyadii dhashay oo maaragtay sheegtay xataa in loo diiday in la arko waxaad moodaa in wariyaasha iyo dadka wax qoraal loola dhaqmayo sidii qof maaragtay gacan ku dhiglo oo kale oo xataa waalidkii loo diiday muddo toddobaad inay arkaan marka arintaasii waxaad moodaa in ay tahay arrin walaac weyn ku haysa saxaafadda Soomaaliyeed isla markaana caburin ku ah dadka saxaafadda iyo wariyaasha wax u qora guud ahaan waxa kale rabnaa maaragtay qodobka labaad oo inoo labay ay tahay habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ra'iisul wasaare mudane Xasan Cali Qeyre waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed waxay u dhaqmaan hab adag ma dabagalaan kuwa wariyaasha dhibaateeya waxaad ogtihiin in 15-kii bishii Oktoobar ama bartamihii sanadkii bishii Oktoobar haddana soo dhaaftay wariye la yiraahdo Cabdalla Muumin ayaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftiisa dadka tirsan ay u hanjabeen ilaa hadda wax baaris laguma sameynin waxaad ogtihiin wariye in lagu dilay beerta nabadda halkaas ay xamar jajab oo niman askar ay toogteen ilaa hadda meel dabagal loogu sameeyay ma jirto xukuumadda wax dabagal iyo wax war ay ka keentay malaha sidaa suuragal u tahay wariye shaqo nin ku jira booliis oo shaqo ku jira in la yiraahdo lama garanayo qofkii wariyaha dilay waa arrin ku talagala isla markaana raali laga yahay sida noogu muuqata xukuumadda hadda jirta waxay u go'doontay inay wariyaashu kala qaybiso inay maaragtay ururadii saxafiyiinta iyo dadkii ay soo dhex galaan oo la kala qaybiyo waxay sameysay laba arrimood oo waaweyn oo horey aan u dhicin kow inay caburin ku sameeyaan wariyaasha Soomaaliyeed oo la caburiyo oo qaar la dhigay in la caburiyo iyo sidoo kale qaar la laaluushay oo inta maaragtay mushaar bila loo qoray bishiiba loo qoray ama saxafi ha ahaato ama saxaafad ha ahaato isla markaa loo diiday inay runta sheegaan waana arrin kale oo walaac muujinaysa oo ay gaar u tahay xukuumadda hadda jirta sidaa daraadeed ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa arrimahan inay yihiin arrimo aad xasaasi u ah sababtoo ah hadii wariye la waayo qof maaragtay ka hadla arrimaha masuqmaasuqa ka hadla dabagal ku sameeyo waxyaabaha iyo xaqiiqooyinka jira ee wariyaasha ay noqdaan kuwa maaragtay qaarna la laaluusho qaarna loo hanjabo runtii waxay noqonaysaa arrin keenaysa in xitaa khatar ay gasho dowladnimada Soomaaliya sababtoo ah waxaan ka hadlayno waa wax u damaanad qaaday maaragtay heerka iyo guud ahaan dastuurka Soomaaliya u degsan sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa guud ahaan laamaha ay qusayso sharciga haday yihiin baarlamaanka gaar ahaan guddiga warfaafinta sidoo kale madaxweynaha oo sharci ilaalihi inay arrimahan soo fargeliyaan oo xukuumadda hadda jirta dhibaatada ay ku hayso saxafiyiinta iyo saxafiga Soomaaliyeed maaragtay laga qabto isla markaana fargelin lagu sameeyo oo wax weyn laga qabto hadii kale waxay noqonaysaa in xaaladu ay adkaato oo wax awoodi waayo in cid wax ka qabata waa yaabannahay culays badan ayaa saxaafaddii Soomaaliyeed soo saaray dad badana maalin kasta noo yimaada oo sheegaya in loo hanjabay saxaafada hoos noogu yimaada xukuumad maaragtay annaga ma wada dhahayn xukuumad guud ahaanteed waaye laakiin waa dad ku jira xukuumaddii ama wasiirro ka ah ama maaragtay shaqooyin kale ka haya marka haddii xukuumaddu ay arrimahaasi wax ka qaban weysay waxaan rabnaa cidda ka sarreysa inay wax ka qabato oo wariyaasha Soomaaliyeed maaragtay xurriyadu dhanka kale hooyada dhashay wariye Noor Ismaaciil ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda isagoo oo nabad qaba uu soo aaday shaqadiisa ayna ka warheleen in dowladda uu xiran yahay markii ay aadeen xabsiga uu ku xirnaana loo diiday inay gudaha u galaan si ay ogaadaan sababaha uu xirnaa wiilkooda eelow ku sugan yahay bugweyna waxaana wuxuu joogaa meesha oo xayiradii Baaris waa tagna waana gala soo kala duma inaan aragno waa noola diido haddana xabsiga dhexaa loo gudbiyaana liidaan ka xukun fulahayna
هذا نحكم كوا حكم حياتي هذا نحكم نلقمها حبس هذا حبل اسكت الشال هذا سيد حول عمل وهي شسعة أي نقطة مركو حوا دولة الصومالية أو شرفت له وحان كعط سينا إنه وحان كور سيد كده حريدي سلاسي ولا سودة مو قاعد يسوي تلو حري سوي تلو حري مو أجان أنا كسرت تلو حري وحكم أجين كأنكو ديك لنا ما هي دنا ما دفعي هذا شقدي سو صباح وصار روح وريو نا هاي ما رح بنان TV ga caalamiga Star magaalada madaxda dalka ee muqdisho